wasaaradda caafimaadka soomaaliya iyo qaramada midoobay ayaa maanta waxa ay xaqiijiyeen in qofkii saddexaad laga helay cudurka caabuqa ee coronavirus xarunta xalane ee magaalada muqdisho. warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada muqdisho inooga soo diray wariyahayaga ismaaciil aadan bariise. wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda soomaaliya fawziya abikar nuur ayaa shaacisay in qofkii saddexaad ee qaba cudurka coronavirus laga helay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya. wasiir fawziya oo ka qaybgalaysay barnaamij ka baxa TV-ga dowladda ayaa sheegtay in shalay galinkii dambe lagu soo wargeliyey in qof ajanabi ah oo qaba cudurka coronavirus laga helay xerada xalan ee magaalada muqdisho. waxa ay hadalkeeda intaasi ku dartay in qofka ajanabiga ah ee laga helay calaamadaha cudurka islamarkaana haatan lagu karantiilay gudaha xerada xalan ee magaalada muqdisho. sidaasi si la mid ah xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya ayaa xaqiijisay in hal shaqaale oo ay qandaraas la gashay qaramada midoobay laga helay COVID-19. waxaan qaadnay tallaabooyin lagu diyaarinayo kiisaska la xaqiijiyey, waxaan sii wadnaa inaan taageerno maamulka caafimaadka soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya. ugu dambeyn wasiir fawziya ayaa faahfaahin ka bixisay laba muwaadin oo soomaali ah oo horey cudurkaasi looga helay, kuwaasi oo ka kala yimid wadamada Shiinaha iyo Talyaaniga. waxaana ay sheegtay in dalka uusan noolin qalabka wax lagu baaro ay yeeshee dibadda ay u diraan qofka laga shakiyo. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.